السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوا ذا كيستا تي في برنامج كينا مانتا ايا احمد غابان او كسابسان شروع دها اي سور روغين واتساب واتساب او ايا سور روغي امر قفكي ان او غولانشو سينين ان او لو داغو لاتادا اما انفورميشن كيسا فيسبوك ان اي كحير دونان اكاونتiga شروع دي او ويند او اي سو ساران ايا ايهيت سانت كان ايا وحا اي ارهدين واتساب hadii aadan u ogolaan Facebook inaan la wadaagno data-daada ama information kaaga waa inaad isaga baxdaa ama aad delete garaysaa so delete the account or accept ama permission ka ah ogolow permission ka ah in la wadaago information kaaga sida telephone number kaaga sawiradaada iyo information kaaga kale Facebook hadii aad ogolaan wayso arrinka isaga ah waa inaad isaga tagtaa Facebook WhatsApp waxay ku hanjabeen dadka aan ogolaanshaha siinin isweydaarsiga akhbaarta ama informationka ka dhaxeeya labada aalad oo kala ah Facebook iyo WhatsApp in accountiga laga xiri doono hadaba dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa haddaan ku qanacsanayn in informationkaaga lala wadaago Facebook aad doq u leedahay inaad u wareegto aaladaha kale sida Fiber, iMo iyo Telegram oo iyagu haatan aan lahayn wax shuruud ah oo noocan oo kale ah sida ogtihiin WhatsApp ayaa waxa isticmaalo 2 billion oo qof ku dhawaad dad ah almost 2 billion baa isticmaasho sanadkii hadda dhamaaday habeenkii New Yorkana waxay sameeyeen almost 2 billion ay sameeyeen calls ayaa la sameeyay so ay ka warqabaan waxan dhan inuu muhiim yahay laakiin madama Facebook isaga uu iska leeyahay WhatsApp iyo Instagram wuxuu rabaa in uu ka dhigo Instagram WhatsApp iyo inuu isku xiro iyo Facebook hadii marka ay ku dhibeyso arrinka isaga ah oo aadan raali ka ahayn ama isleedahay ama privacy-gaaga ama lagu soo xad gudbaa waxaad u gareegi kartaa san idin sheegay Fiber, iMo iyo Telegram and wax shuruud ah oo hadda ku xiran iyaga kamaradaas kale ma jiraan intaan ogahay laakiin waad ka warqabi kartaa hadii aad rabto in aad ka wareegto sidaas uga warhay sidoo kale waxaa jirto in WhatsApp telefoonada oldiga ah oo Android 4.3 iyo 5. something and madama aad Android ku marayo 11 version-ki 12aad ama 12aad almost and ku telefoonada hore oldiga ah inuusan ku shaqeyn doonin mar dambe ayadana waxay dhamaaneysaa insha Allah bishan markay dhamaato bisha February bilowgeeda marka waan idin ka mahadcelinayaa inaad ila daawataan video-ga waa video iska gaaban laakiin aan rabay inaan idinka dabageeyo akhbaartaas yarta ah soo baxsantiin inaad daawataan assalaamu calaykum waraxmatullaah